waxaan rabaa in aan update-kii kala qaado sida xaaladda coronavirus ka maraayo inaan idinkala idin soo jeediyo. Xalay kaysaska waxay xaaladaha waxay marayeen 5-20. Shalay kampiyoonkii laqaa sambalkii laqaa iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta guriga. Marka lagu daro 25-kii oo shalay 57 ayay noqonaysaa, iyo 3 kays oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonayaan marka tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ku jira. Laba qof waa laga gooriyooday, Allah u naxariista, laba ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Allah idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxa ku jira si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isfaaraan ay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofka neef qabadka oksijiinka uu ka yariyo neefta ay dhibayso, iyo qufa. Labada calaamadooda ugu horreysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan, iyo qofta oo neefta qabanayso neefta dhibayso oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacala xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, markaas la soo waco nambarka uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii aan la tago. Waxaan ku waanidaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, lays dhowro, lays xakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro, ilaahayna aan barino cudurkan. Terima kasih.